waxaan weydiinayaa brofesorada kulley, sida aad ogtihiinba wadanku wuxuu maraya xaalad kala guura, doorashadiina waqtigeedina aada u dhow yahay. Dhinacyadii ka qaybgeli lahaa iyo dowladduna waxay isku hayaan qaabkii loo mar lahaa ama broseskii loo mar lahaa doorashada oo aysan ku wada qanacsanayn. Sidaa darteed, haddii xaaladdu sidaan ay ku sii socoto oo doorasho lagu wada qanacsan yahay ay sawadku ka dhicin, maxaa natiijaha oo ka dhalan kara arrintaas? Shacabka Soomaaliyeed ee welwelka qaba waa la qabnaa, waa wada qabnaa welwelkaas, welwelkaasna looga bixin maayo doorasho dalban dadban iyo 4.5 waxaa looga bixi karaa mid baarlamentariyana looga bixi maayo. Doorasho boblaara oo dadweynuhu ay wax soo doortaan ayaa looga bixi karaa welwel. Markaas ciddi la rabaa la dooranayaa, cid la joojuubaayo male, oday lacag la siihaayo male, xildhibaan laaluush bixihaayo male, xildhibaan laaluush la siihaayo markuu baarlamaanka doorahaayo, markuu madaxweyne doorahaayo ma jiro. Ilaa laga baxo 4.5 la eliminaareeyo, laga saaro meesha, at the same time doorasho dadban laga bixiyo, xal ma helayno. Welwelku sidiisa uu nagu ahaanayaa. Marka saasaa qaba. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.